سياسي أحمد محمود نور أو كمدة سياسيين تريب سومالي لان يكسو جيدا قبل الله دباريق سومالي لان هرين أوسو نقضي وسير كوحيجينك وساردها قناعسيقية ديگانك سومالي لان أيا كهد لي هذا الكسو ياري وسير كارمها قدها مامول قبلات كسوماليات بونت لان أو شاقين ايوضان قرشيالي ربانين ايكو قبصدان قيبا كمدة قبل الله دباريق سومالي لان وحانو سياسي أحمد محمود نور أرين تاسوكو تلمامي مدان صورت gala hayn isagoo arrimaha si ka hadlayna waxa hadaladiisa ka mid ahaa waan arkay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo ka hadlaya maanta inay Soomaaliya sanad u dejiyeen sidii ay u qabsan lahaayeen inuu ka hadlayay waa ay muuqanaysey waa wax la la yaaba weyn in TC kala daadsan tahay oo maanta Puntland ay noognahay halka ay marayso waxa u dambeeyay waad ogeydeen oo de wasiirka arrimaha gudaha isagoo aba 400 oo maxabiisa waxa laga saaray jeelkii boosaaso ciidamadii budlaan waad ogtahay oo waa gadoodeeno xarfo iyo galkacyo garow dhexdooda ayay qabsadeen oo ka qaylinayay mushahar la'aan maalmihii kasii horeysay wasiirka maaliyadda ee budlaan waxa laga celiyay madaxtooyada inuu galo nintiisi taasi saa u daadsan tahay inuu ka hadlo maaha arrimaha sool iyo sanaag waayo sool iyo sanaag waxa weeye Soomaaliland waa jusun la yatajas weeye waxa weeye lagama jari karo waa xubinta jirka ka mid oo aan laga goyn karin way saa la soconno waxa kaloo jira waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu waxa wanaagsan inuu ka hadlo xagee jira madaxweynihiisi Puntland ee Deni waad ogtahay oo xabsi gurigu wuxuu ku yahay xamar waxa wanaagsan inuu isaga ciidan u diro oo soo badbaadiyo waayo wuxuu xabsi gurigu ku xiran yahay oo maanta waa nin walbi waa og yahay siyaasadooda meesha ay marayso marka waxaan u sheegaynaa sool iyo sanaag waxa weeye lama taabtaan jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka mid yihiin waxa weeye hadalkaasina hadal ku tiri ku teena weeye markii uu ku fashilay siyaasaddii Puntland wasiirka arrimaha guduhu oo arrimaha oo dhan aan ka soo sheekeeyey uu qaban waayey ayaa waxa dhacday inuu yiraahdo maanta ummadda ku jihayo meelo kale oo aan waxba ka jirin ee waxaan oran lahaa xaaji Deni baadi doono Soomaaliland iyo gobollada Sool iyo Sanaag faraha kala bax waayo Sool iyo Sanaag iyo gobolladaasi waa degan yihiin waana amni intaa waxaan ku darayaa maanta runtii ma jeclayn inaan aan Puntland u jawaabno laakiin hore waxaan u lahayn xabba joojin iyo xidhiidh iska soo wanaagsanaanaya laakiin hadday bilaabaan waxa weeye compulsory khasab weeye inaan u jawaabnaa oo wixii ay si waxay yihiin aan u sheegna hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom